gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee soodma mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa maanta shixnad gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameynta ka soo gaartay fatahaadaha iyo daadadka el niino waxa uu ku wareejiyey guddiga ololaha hooyo badbaadi hal qoys oo ay horkacayeen gudoomiyaha guddigan hooyo badbaadi hal qoys aamina kayf axmed samatar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha aamina xasan cali gargaarkan oo si qaas ah ay uga dardaarantay wasiirkii hore ee haweenka xukuumadda federaalka soomaaliya allaha u naxariistay khadiije maxamed diiriye ayaa qorshuhu waxa uu yahay in la gaarsiiyo 500 oo qoys waxaana uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee raashinka waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka soomaaliyeed ee ay saameysay fatahaadda oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo caruurta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay dardargelinta howlaha gurmadka dadkeena taagta daran ee fatahaaduhu ay saameeyeen gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee soodma mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarkan waxaan runtii ku faraxsannahay inaad maanta na soo booqateen waxaan kaloon ku faraxsannahay inaad noogu socotaan dardaarankii ay ka tagtay walaasheen khadiija oo ahaa runtii in dadka dhibaatoon wax la gaarsiiyo taasoo aniga si khaasa iila dardaarantay oo ay iga sugaysay inaan runtii aan baxsho raashin loogu talagala dadkii dhibaatadu especially dadka ugu liito oo haweenka runtii aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkuna daba socotaan iyaduna inay igala dardaarantay oo ay runtii dhahday gudoomiye aamino ku wareeji alaabtaasi ay itiri anigu ma garanaynin iyaduna hadda runtii ma ogeynin dhimashadeeda laakiin mar qaar waxaa isleedahay dadka ma loo sheegaa isleedahay maxaa yeelay ma dhici jirin inay itiraahdo ana waxaan u malaynayay inay i imaan doonto igala wareegi doonto laakiin inay igala dardaarantay dhacday marka soo dhowaada waa idinla shaqayn doonaa dardaarankaas anigu fulinayo alaabtii ay igala dardaarantay waa tan gadaasheeda ka muuqato waa idin diyaar xilligaad dadkiina soo diyaarsataan ayaa insha allahu tacaala laydin rarayaa aada iyo aadna waa u mahadsan tihiin ilaahayna ha u naxariisto wasiiradeyni aniga abtigeedna waan ahaa runtii aada iyo geeri noo taabata noqotay ummadda soomaaliyana taabatay gudoomiyaha guddiga ololaha hooyo badbaadi hal qoys aamina kayf axmed samatar iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab ayaa ka warbixiyey deeqdan iyagoo dhinaca kale u mahad celiyey hay-adda soodma waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne hay-addan markii aada aasaastay oo aada u magacowday soodma maxamuud macalin loo dhiibay habeen iyo maalin wuu shaqeeyaa waxaan markhaati ka nahay ilaahay hortiisa uga markhaati nahay wixii naloo keeno si adag weliba oo aan asxaan lahayn inuu dadka ula xisaabtamaayo uu leeyahay weliba waa in la gaarsiiyo oo weliba waxay tahay inta lagu dul yimaado dadkii la fiirinayo maxaa la hubinayaa dadka masaakiinta waxaa la siiyo dada waxay caadaysteen inay masaakiinta wax ka qaataan laga iibsado loo awood sheegto laakiin maxamuud macalin markuu yimid waa dhammaato waxaas ugu horeyn waxaa u mahadcelinayaa gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka maanta waxaa halkan u taaganahay sida uu gudoomiyaha inoo sheegay in aan fulino dardaarankii marxuumad mudan xildhibaan xuseen khadiija maxamed diiriye ilaahay jantul firdows ha ka waraabiyo allaha u naxariisto khayrkii ay ka tagtay annagana daba soconaa waxaan rabnaa inaan intii ay nagala dardaarantay inta aa ka dambeyno awooddeen ay tahay inaan gaarsiino dadkii inaan ummadda soomaaliyeed ee ay nagala dardaarantay ayadan ay hoggaanka noogu ahayd samafalka iyo wanaagga in aan dhammaystirno dardaarankeedii haysanaa haddaan dhaho maanta halkaana kusoo ka hadlaya dardaarankeedii iyo howlihii ay haysay maadaama u dhowaa inta guddigan uu jiro oo ku dhawaaqday aasaaskiisa ma kusoo koobi kara meeshaan wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha aamine xasan cali ayaa sheegtay in gargaarkan dadkii loogu talagalay ay gaarsiin doonaan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan joogno aan soo booqanay oo aan u nimid hay-addan soodma shaqo shaqadaasoo ay ka tagtay marxuumaddii wasiiraddeennii marxuum khadiija maxamed diiriye oo ahayd wasiiraddii wasaaradda haweenka oo hooyo soomaaliyeed xasuus iyo taariikh kaga tagtay dalka
أو هوشي أي ودي إذا قرنك أشقيني سكوك يريوتي دردارن كذا ينفلون هنا ما أنت أنا مشان سكون نمت دردارن كاسوها إن مساكين لو جرجاره وأنا كأمانة يا أجر إحسان الله كاسيو أمانة ذو علوس تهي لولك إركا ديدي بورها ديدي بني آدنا قاد جهل ما أقاتني مرك إلهي أمانة ذا حقوق حفيدة دينا شق أجر لحد كشقين ويساء الله حقوق أسطره مدحوينه إيرزارهنا مرك يأذيك دورتين وسيدي قف ما شاء الله ما شاء الله إلهي حقوق أسطره الله حقوق حفيدة وأنا كم هتسيين إلهي أجر قير حكسيو ما أنتنا بشه ديسمبر لواتني أفر أه وحن أصو أردني إن شن لواتن كي مرخو ما دكوف كريسي إن لبحيو إن شاء الله إلهي إذن كيسش برشان لواتن كان إن وحن دك إيقاران وسيدي إيهاد مساكين تقاران أيان رجيه الناس أصلا إن شاء الله قطل جرنا ربي هنو رميو محمود صوفي سنة تي في غشابه اللي مقالة ذا مقدشو